السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي وايد السلامي كل ما سلامتين سلام كديب بل صفية تسمع حق ميامس حق درء وحقوري هذا مش شرعي مش شرعي درء بل إن شاء الله بل أن أرقنا بل واجرا وضمضة قرية ودمز قلو marka sharci darama loogu dumiyo sharciya loogu dumiyo bal ila fiirsada insha Allah walayada waxay sheegaysan bal aragna insha Allah ila dhageysta ku suganahay waa gurigeyga guriga shalay la dumiyay wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Boorama airportkii baa hadda wax yar noo jira airportkan u dhownahay laba week markaan joogay dalka ayaa horta gurigan lagu qoray dumis jigjiga maalin weekan ka imay baa dumista lagu qoray maalintii dumista lagu qoray waxaan la hadlay ninka maayarka ka ah magaalada Boorama habeenkii markaan garaacay aan ku yiri walaal gurigayga dumis baa lagu qoray say wuxuu jiraan wuxuu igu yiri gurigaagu 2 bilood haduu ka horeeyay kuma jiro dumista guriyaha la dumin doono dhismayaasha la dumin doono buu yiri waa wixii 2 bilood kadib la dhisay wixii ka horeeyay kuma jiraan maalin kadib halkan baan ku ballamiyay gurigan keenay gurigani wuxuu ka kooban yahay 9 qol wuxuu ku fadhiyaa 30 by 30 jagadan ka dambeysana aniga leh halkan maayarka keenay guriga markuu fiiriyay wuxuu igu yiri wadadu horta gurigaaga ma dhaafayso halkan bay ku istaagtay sayskay gurigayga jagadan ay ku joogsatay wadadu horta ana iska leh maayarku wuxuu igu yiri wixii gurigaaga xagga ka xiga airportka iska leh maadaama ay tii noqonayso ya qalkaaga dhaafayna waxaan sameyn doonaa intaanay guriga soo galin baan joojinaynaa buu yiri gurigan hortiisa wada weyn baa martay tii anagoo isku og ayaa waxaan arkay inayna sheekadii ay dhowr week qaadatay intida iga gashay horta gurigani maxaan ku radaa $160,000 weeyaan waxa jooga ninkii maxaan ku radaa engineerkii dhisayay baa jooga dhulku ku fadhiyo qiimihiisana dadka Boorama degani way garanayaan waxaan u tagay maayarkan ku noqday xafiiskiisaan ugu tagay xafiiska markaan ugu tagay wuxuu igu yiri waxaan la hadlaynaa ninka hawlaha guud gobolkan u fadhiya xafiiska markaan ka soo baxnay ninka hawlaha guud haystay maxaan ku radaa Saleeman xafiiskiisaan ugu tagay waxaan ku radaa Saleeman waxaan kula socdaa gurigayga baa dumis lagu qoray dawga gurigayga duminayaana mid magaalada maxfi u lana ma ahino shay wuxuu ka yimid buurahan maxaan ku dhaaf farxiyood aqalkayguna ku qaboobaya daw xataa ma aha hal bawle ah oo magaalada ka soo baxay ma aha gurigana ma dhaafayo marka waxaan doonayaa wala arinta inaad wax igala qabato gurigii soo eegto Saleeban wuxuu igu yiri gurigaaga dayrkay kaga dhacday inta yar dambe dayrarkuna dhulkay la mid yihiin dhulka iyo dayrarku midna magma ah waxaan ku yiri Saleebano waxaan kula imid walaal geed meel ka baxay ma aha waa gurigaygii aan dhistay ee Boorama ku yaalay oo dumis ku qorteen ayaan ka hadlaynaa Saleeman maalintaasi hadalkaygu meel fiican ma gaadhin waan iskaga imay maayarkan la hadlay maayarku wuxuu ii sheegay inuu sameyn doono wax kasta oo gurigayga ku badbaadin doono maadaama ay wadada gurigayga ku dhacday ay guriga dhaafaynin oo guriga ku joogsanayso saas baanu maayarka isku ogeyn wii kadib waxaan ogaaday inaanu maayarku arintan waxba ka qaban karin waxaan ii sheegay wasaaradda hawlaha guud inay maxaan ku dhahdaa arintan ay ka masuul tahay Saleeman baan ku laabanay Saleeman waan soo kaxaynay inaan ka u fadhiyo halkan wasaaradda hawlaha guud gurigan keenay halkan buu noogu yimi wuxuu arkay inaanay wadadani guriga dhaafeen oo guriga ku joogto waxa kale uu og yahay wadadan gurigayga ku dhacday inaanay wada meel u socoto amba magaalo kale u socoto meel oo kala taraafalayo oo cid ba anfacaysa ahayne buurahan maxaan ku dhahdaa faarixood ay ka timid oo dhinacna ay ka timid cid deganeyn dhinacana ay u socotana aqalkayga ay ku dhamaatay Saleeban waxaan ku walaalow 3 shay mid ay sheeg wadadani maadaama ay gurigayga ku joogsanaysa intaanay galin inaad joojiso ilaa sayskaygu bay ku istaagaysaa wadadan aqalka hormartay inaad isticmaasho daawal badow baan nolahayn oo gurigu 3 wado lahaa iyo inaad lacagtayda ii celiso guriga sidaa doonto baad ka yeesho hor dadka waxaan u sheegayaa dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan daw baa dhacay waxa baa dhacay wax way kugu dhici karaan meesha aad adigu leedahay aad gadatay anide meesha layma siinine maalkaygan ka bixiyay guriga xoolahaygan ku dhistay dhulkan anaa gatay waan cashuuray Soomaaliland $1,200 bay 3 sano ka hor igu cashuurtay dhulkoo kali haatay meel iyagu siiyeen iyo meel waqfi la igu siiyay toona ma waa maalkayga horta waxaan ka hadlayno wada way kugu dhici kartaa ceel biyo laga helo baa gurigaagu noqon kara iskuul baa looga baahan kara dawladda u baahan karta public property buu noqon kara laakiin xeer buu leeyahay oo xoolahaaga hadii loo baahdo waa in lagu qiimeeyo adigana maalkaagii lagu celiyo sababta gurigaagii lagaaga qaadayna lagu sheego sheekada halka markay inamada noo mareysay waxa la igu yiri nin baa ka imanaya bari wasaaradda hawlaha guud haysta ninkii baan 3 week sugay halkan buu yimid
magaciisa ma xasuusto Cabdilaahi maxay baa la yiraahdaa agaasimaha hawlaha guud ee Soomaaliland weeyaan malaha hal nin baa ka sareeya halkan uu igu yimi waxaan ku yiri walaalo gabadhi gurigeeda la duminayay baan ahay arintaydo tafatiran baa wahay wuxuu gurigaagana waan ogahay waa la ii sheegay qofka taayna waan ku garanayaa anigu waxba kama qaban karo maxaan ku dhahay gurigaaga iyo arimahaaga wuxuu yiri anigu nin ma yihi engineer ma yihi hawlahani waxa weeyaan waa siday wax lagu sheegay wax u dhaceen waxba kama bedeli karo waxaan ku yiri in adeer Somaliland geed baa xaq helay oo dawga hareerihiisa la mariyay laga leexiyay waxaan ka hadlaynaa geed ma ahe waa guriga waxaad ii sheegtaa xaq uu geed helay ee gurigayga heli waayay inanka intaas oo ka xanaaqay furku tuuray oo baxay sidii baanu isku ogeyn guriga la iigu yimi anigoo raba inaan maalinta hadlo waxa la iigu yiri hadlin waxa maqan bada saafkii gobolka bada saafka sug bada saafkii baan sugayay sidoo kalena waxaan la hadlay maxaan ku dhahdaa inamaan la hadlayo waxa la ii ballamiyay ninka hawlaha guud ba haysta ayaa la ii ballamiyay ilaa Cabdilaahi Abakar kiibaan maxaan ku dhahaa ballantiisa la iigu maqnaa anigu dalka rasidan kuma ihi marti baan ku hay tigir baan soo goostay mar walba tigir baan bedelanayo dib u dhigayo nimankan inta daba soconayo de 2 bilood iyo maalmo la ila meereysanay iyadoo sidaa tahay oo maaragtay aan sugayo maxaan ku dhahdaa inaan baro saabkii gobolka sugana aan dadkii ka ogolaaday aan minkan inaa bakorna maxaan ku dhahdaa aan ballantaas in la iga soo sameeyo ka ogolaaday ayaa shalay waxa lagu ku soo waabaristay aqalkayga carfiidad la galiyay horta dad baa waxay leeyihiin guriyo badan baa la dumiyay guriyo badan lama dumin gurigayga la dumiyay shalay guriga halkan ku yaala abtigay baa leh faami baan ahay inaan kan gurigiisa shalay isagana carfiidada la galiyay faami baan ahay marka gurigaygu horta koow buu noqday in shalay la dumiyo mid kale dadka reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa xilligii guriga la duminayay la islama gaadhin wali dawiyadii la waxa socda mashruuci dawiyada la sameeyay baa socdo dawiyadii ma dhamaan waa inay horta meeshii daw noqonayso dhamaato darowdhirka waaweyn iyo kuwa yar shaxdaaba inay dhamaadaan marka dadka lala kulmo nin walba maalkiisii waxa laga yeelayo in loo sheego de marka dumis haday noqoto iyo dumis hadaanay noqoninba in maxaan ku idhaahdaa horta qofkii maalka lahaa de maxaan ku idhaahdaa lagala hadlo oo de xoolihiisii loo qiimeeyo weeyaan waxay dawladdu lahayd iyo wax la isiiyay iyo wax meel laga warin waa maalkaygii يا إن أنا أقول مالك يجي كسرني نونا كتجي إلى هنا وأجيها Somaliland وأكتها نمان كأرنتنا وحل سعرا أنا ودي وان دعواني يا وان عبنا يا تونا أورن معي أم بمالك يجي بيدين علينا يعلنوا ده وحن حق لها حق يقعد مرنيسان أم بدي ولا ليالو مقالبنا ودي شغلنا وان كل ما sidoo kale faad oo hadalka sii wadata ayaa waxay sheegtay in xukuumadda Somaliland ay xarig ugu hajabtay oo qasaar burburka inta la eglay gaarsiiyay oo gurigii carruurtayda carfiidad la galiyay ilaa haddana aan cid igala hadashay iyo cid xoolahayga magi doonto toona aanan garanayn ayaa haddana waxa ii dheertay in xarig la ila raadsanayo oo la igu yiri maxaan ku dhadaa isa soo xiray xarig baa tahay 3 maalmood ka hor baa la ila soo hadlay maalintii saddexaad koobaad telefoonka ma qaban because aanu telefoon aan garanti badan ma qabto shalay maahina daraad baa la ila soo hadlay waxa la igu yiri saldhigga dhexe ee Hargeysa ayaa laga doonayaa kaale de waxaan moodayay waan fahmi waayay badii saldhigga dhexe Hargeysa waxa iga soo galay bari baan iman baan ku yiri anigoo doonaya maxaan ku dhahdaa inaan tagaba saldhiggii dhaxoon idhaahdo de maxaa la igu haystaa ayaa shalay waxa dhacday in gurigaygii la dumiyo taas baan horta shalay u tagi waayay in la raadsanayo bariyahan oo dhanba waan ogaa koow horta wadanka markaan soo galay waxa la igu yiri wax xaflada oo Somaliland ku qabsan kartaa haba yaraatee ma jirto dhibaato ka dhalan doonta qaran dumis baa tahay dawladdu maxaan ku dhahdaa waa lagu haystaa xaflada qabsanin wax walba shutdown baan ka dhigay dadkii xataa igu yiri waan ku sugaynaayo waan ku soo dhawaan in casuumad la ii sameeyo waan ka diiday reer Boorama way wada joogaan si aanu hadalba uga dhalanin taliska guud Somaliland ayaa laga soo amray in maxaan ku idhaahdaa la xidho waxa la keenay oo wiigan la wareejinayay clip laga soo qaatay kawda luuliyo maran ku qabtay maxaan ku idhaahdaa Mareykan ku qabtay على قرن دمس باتهاي على كصومالية هرجيسة كجهستي وحلا هي كليبيات هرجيسة قد ضبطت على كصومالية كجهستي فلان ورد ده فيديو هذا إنه كنا ويقروح بدنا لهذا إني من كاس الشيء عد كودينا وان هي أنا جو فنانة صوماليات بانه ومدة الصوماليات بقى سمن هذا حمر جوكتي هذا جبوت جوكتي هذا جوجة جوكتي هذا هلكن جوكتو أنا جو هرت شعبي الصوماليات هذا تين وادي سمنتي سياسي أنا جو ميه سياسة دين أنا جو وحبي مجلين على كان دونا نهي سكرة ستيت كان دونان كيسي كرا دولة دونان هيسي كرا مدحوينها دونان تاغيري كرا قف حرة أيانا هاي
soomaalinimadayda cid uma daba fadhiisan naag Soomaaliyeed baan hayde marka ninkii doonaya inuu aniga xidhaynimada yar soo hanjabay ilaa saaka dambi kala ad gashayo amar diidaad samaysay bay yiraahdeen oo soo xireen weyday shalay maxaan is xiraya xaafadeydii baabad carfideed mariseene anigoo raba inaan Hargeysa tagaa shalay gurigayga la dumiyo la igu dhiiso soo xiree horta mid baan idin sheegayaa inaan nadiin imaado waan diiday anigu ka Boorama tagi maayo ka Hargeysana tagi maayo xaniiyay doontay in aniga inta la ii yimaado la xidho inta xoolaha iga la burburiyay xarig la iigu dari maayo calanka Soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay Soomaali way og tahay anna waan ogahay de waxa ka dhigay baaba taas aba ma fahanteen anigu Soomaalinimadayda farmaajana uma daba fadhiisanayo Muuse Bixin uma daba fadhiisanayo Ismaaciil Cumar Gelin uma daba fadhiya naag Soomaaliyeed baan hooyada yaabay anoo Soomaaliya i dhaleen anoo Soomaalina waan dhiman doonaa ninkii i qaadayay aniga i xidhay Hargeysa xoog igu geynayo raydeer halka ma joogaa